waan ku salaamay saaxiib sharax xaaladda ka waran saaxiib waa kaga qaaday xaaladda okay waaye xalay ciyaarihii dhacay liverpool iyo barcelona u dhexeeyey saaxiibow see wax u dhaceen horta warniyahu ciyaar adag bay ahayd ciyaar markaasi aad dadka u fiirsanayeenna way ahayd marka oo indhaha aad loogu hayay waxaa dhigta laga tumay oo la garaacay kooxda liga barcelona koox ee xafada noobles maanta anagana saasina wax xusuuqna waayno may wax xusuuqayna wax xusuuqayna aad iyo aad wan xusuuqayna taa assalaamu calaykum saaxiibyal kan muxuu oran karaa baan yahay saaxiibo no maalmahan dhawn nagu warwareeyay ayaa faamila ka soo ciyaalka xafada jiray ogaanay oo argix sidii xaggaas ku maqanay horta goor muukay maayay no wali inuu aaminsan yahay fikraday ay ila taani saaxiibo ka way ka tagay inaani warkiis maalmahan xaalad ka horon saaxiibyal midii raaci karaa kubada midii la dheeli karaa no maanta yaa noobalansan horta ninka warkiisna la faa horko waxa noobalansan iyo maanta kor ku soo dheeli lahaan baad ha sax waa isad kaysa oo maleena ha waa suudki wadan leeyay warama oo ku fiicanna aadiga warninkaan huruufaysan waxyaalad ku ogeeyay waxa kasoo tagay ninkii nin wanaagsan buu noqday waa ka toobay kana waxa ciyaaraha ku dara maskaxda ninkii san si kale ka noqonay marka ciyaaraha inaan ku dartaan wacdaan oo ninkii dhalinyarada xafada ka mid dhigtaan ayaa loo baahanyahay qofka duntu soo galo haddaa idin kala faquuqdaan meeshu ka soo tagayna ka soo cararay maskax ahaan u dhimanaya marka qofka ciyaaraha geeyo faquuqa ka daaya iskana cafiya hay saaxiib waaye saasaan samaynayna waa cafin waa cafin waa cafin waa cafin